Subax wanaagsan, galab wanaagsan, yaa jooga? Idinma joogtaa saaka? Horta waa idin wada salaamayaa asxaabtayda iyo faamiligeyga iyo caruurteyda meel kastoo joogtaan. Happy New Year! Waa markii ugu horreysay horta imika soo galo sidii sanadka Happy New Year-ka. Waxaa idin leeyahay Happy New Year dhammaantiin, sanad wanaagsan. Aad baa idin wada salaamayaa, Ilaahay mid khayr qabaha inooga dhigo. Qof kastaba wuxuu Ilaahay ka jecel yahay inay Ilaahay siiyo. Imika waxaan joogaa Dubai, Yurubna waa soo maray. Waxaan ku jiraa vacation. Vacation care, it's only for me. It's nothing to do with Wadani, iyo Xisbi, iyo Somaliland. Aniga weeyaan. Marka, it's me time. Marka sometimes the qofku wuxuu baahan yahay break. Marka breakgeygii baan ku jiraa. Haddaad aragtaan anigoo dee sabir soo dhigay ama labisan ama wax idin sheegaya, ma aniga iskala dee waa timekey. Dad badan oo meesha common ka sameeyana waa arko idhaahda, maxay ahayd mas-uul baad tahay oo xisbiga wadan iyo caynkan. Dee mas-uul baan ahay, laakiinse lafteyda anigaa iskale, anigaa jecel. It's me time. Marka dee qofna tigdhiga muu soo bixin midna, qofna waxba ima siiyo, qofna aniga iskale, anaa isku shuqule. Haddaanad ka helin sawirkan soo dhigo, haddaanad ka helin saan u ekahay, dee ha eegin. Laakiin minutka aad common ka bixisid anigu aanan doonin, you gone. Facebookna anigaa iskale, anigaa ku ridaa waxaan doonayo, anigaa soo dhiga waxaan doonayo, haddaan jeclayn iskaga bax. Laakiinse aniga ha ii sheegin what to do, xaggaas aan u socdo, ciddaan ka mid ahay, cidna uma shaqeeya anigu, anaa isku shaqeeya. Marka adigoo dee raali iyo saaxiibayaal iyo qofka daawanayoba, qof kastaba dee ikhtiyaar buu leeyahay. Marka mararka qaarkood waxaan sidhahda waa nimankan meesha dadkan kale ku jira, yaa hata qaar habiino way jiraano common ka soo bixiya aanan shaqo lagu lahayn. Marka dee nimanka meesha ku jira aniga anaa isku shuqule, ma fahanteen? Haddaad ka helin sidaan u ekahay, dee iskaga bax meesha. Xisbigan ku jira iyo dee dadkaan u shaqeeyaana, dee haddayn saan u ekahay jeclayn, dee anigu I don't know, maan ogeyn inaad description lagu soo galo xisbiyada iyo waxaasi. Bikos qaar baan maqlay lahaa adigu saad u egtahay baa la degtay. Anigu saan u ekahay xisbigay soo saartay iyo si aan ugu labistay sandarkaan usoo gashan jiray. Yaa markii hore xisbigana dee qofun baa kori lahaa. Imikii haatana xisbigan uu soo baxay, waa xisbi intaasoo taageero leh, intaasoo followers leh. Maxay ahayd marka la isku geeyo waxoo dhan, yaa dee wad ogtiin percentage-ku ku soo baxay. Dee kii soo bixi lahaa unbaa soo baxay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka aniga don't blame me. Marka intaasina waa taa. Maxay ahayd, aad baan ii wada salaamayaa. Dee qof kastaba xor baad u tahay waxaad doonisid. Meeshan dee maxay ahayd cidis xukuntaa ma jirto. Saaka waxaan sidaa idinku leeyahay, sometimes baan is irahdaa bada qof baad jeel ugu jirtaaba. Yaa inagi baa jeel isugu jirnaa, maad aragteen? Dad baynu xidhan nahay. Yaa haddaad doonayo inaan jeel gala, dee dadka odhan lahay xidho oo waxay soo saarina. Markaa dee walaalayaal, aad iyo aad baan nii salaamayaa, aad baan niigu soo ducaynayaa. Yaa dadka ha ka shaqaynina oo hablaha ka shaqaynina. Golo especially gabdhuhu ikhtiyaar bay leeyihiin, islaamaha anigoo kale dee ikhtiyaar bay leeyihiin. Mise waxaad ka xuntihiin islaan anigoo kala, she still look good. Yaa dee I maintain myself saaxib. Sidaasoo kale adiguna iska dhig. Laakiinse aniga ha igu odhanaysa iska dhigtay iyo maxay iyo yaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee Ilaahay baa hadiyad badan bixiyaa, you know. Iyanoo makeup iyo turukadii waxaas iska cadweeyaan mogt. Yaa ilaa deer. Yaa dee ma marna isbaabaa la yaro tagaayo waka. Koofiyadan yaree waxaan ina shopping weeyaan. Wax kale. Anyway, sanadkan waa is for me. Qofkiiga soo hor istaagay igu yidhaahda, sihuuray waxaayo waxaana. Yaa runtaa loo sheegayaa. Cid loo daba istaagaya sihuur ma jirto sanadkan maanta. Goon istaagi sihuur way ka go'an tahay. Maqashay sida Somaliland goon istaag u tiraahdo ayay ka go'an tahay.
waxaan doonayaa insha allah waan helayaa idinkana waxaad ii rajaynaysaa doonaysaan u hela laakiinse iska daaya dee waxaanoo jeel iyo meeshanaad ku xidhaysaan iyo waxaan garan waaya goortana aniga aabbaha iyo hooyaday noqoteen yaa iyo sheekooyinkan kale ee aniga ay la timaadeen iminka marka calaa kulli xaal waan islaamayaa waxaan soo dhan ka wadaa amvocation maxay ahayday sanadkan 2018-ka dadka waxaan u sheegayaa qof kastaaba ilaahay wuxuu doonayaa hasiiyo haddaad dream haysatidna go after your dream qof kale dreamkiisa haku kor istaagin aad iyo aad baan nii salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan arkayaa dad badan oo facebook iga soo garaacaya laakiinse one thing baa inii sheegayaa whatsappkii facebook waxaagan kama shaqeeyo haddaad doonaysid inaad soo wacdid dee lacagtaada isticmaal waa taqaanaa nambarkayga saaxib may fahanti laakiinse qofka facebook kusoo geliya whatsapp yaari maxaa kugu soo waca ma aragta ee bilaa lacagta ah ee haddana doonaya inaad telefoon ka qabatid horta kuwa ma aragteen inaade saqda dhexe ku soo wacaya brrrr whatsappkan iyo facebook laysku wacayaanba nacayba ya haddaan kaa qaban waayo that means I'm sleeping okay laakiin haddaad aada iyo aada igu baahan tahay use your money saaxib telefoon baa jira dee caadiya oo maxay ahayd dadka lagula hadlo the other thing aan nii sheegayo ya habluhu meeshay doonaan bay gaari karaan waan shaqaysanaa dee dad badan baa waxay suhuur yaa waxaanoo lacaga siiyey maxay u socotaa waan shaqaystaa waxba anigu wadani kamaan dhicin waxba imuusin aniga wadani lacag imuusin aniga wadani volunteer baa loogu wada shaqayn jiray adoono dadka dee lacagta dhisaya wadani balbar hanoo soo celiya annaga dee la sheegayle lacagtii wadani bay cuneen waxba maan cunin anigu lacag wadani dowladna waxba ma siin anaa isku shaqeeya dee waan isku quudhaa yaa la soco arigu waa kaa marka maybe all your questions waa niiga jawaabay soo maaha yaa dee markaan pliase saaxiibayaal ii abrishiyeed gareeya oo waxaa tira ayuu look nice iyo niyadda ii dhisa oo waa kaasoo waxyaaba i sheeg laakiinse naayaax sidan isan waaw waxaa waa laga baxay ma garatay anigaa isku taliya saaxiibayaal marka calaa kulli xaal islaama anigoo kalaa dee iska daaya yaa waxba idinkama baahnee kuwa kalena ee yaryara si iyagaaba isku shaqalo kuwaas marka by all means anaa isku taliya aadna waa nin jecelahay waana in islaamayaa dee qofkii doonaya vacation ona de you know how to go yaa haddaad dharinaad ibsasidna moolasha way buuxaan laakiinse anigu kuwaan gashaday iyo waxaan sameeyey waxa ayaha ka shaqaynin I promise you minute ka aad kaman ka bixisid waxaan gashanaa you gone ama iska sii tuur adigu okay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa salaamayaa asxaabtayda ila qabta waxaa intaa my opinionkan soo sheegay ay isku idiyada unahay waxaan salaamayaa hooyaday macaan waxaan salaamayaa caruurtayda aan adduunka u jecelahay waxaan salaamayaa my family walaalahay iyo dhammaan meel kastoo ay joogaan dadka aniga ay jecel sida faamiligayga iyo kuwa aniga ay jecel xitaa kuwaan jeclayn waan salaamayaa laakiinse please waani baryayaa lifegay ka baxaa may maqlaysaan hadday idinka bixi weydaan oo meelaha luuqluuqa ay ku soo gashaan in kan aniga u taliya facebook la yidhaaho waa ka baxaysaan ma garateen waana inii sheegay this vacation is for me okay qolooyinka meelaha ay kasoo tuurtuuraya admodisad xisbiga inaga lihiin xisbiga is mine idinku keligiin ma lihidin ma fahanteen marka calaa kulli xaal waana wada salaamayaa xisbiyadiina ku ekaada meelihiina ku ekaada afkiina naiga haysta wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaalilan ha noolaato horta anigaa iska saaray dunidii orajka ahayd iyo adduunyadii imika soomaalilan madaxweyne cusub baa ka jira ilaa iyo intaan haddana macaarij soo noqonayna dee khatara efecationka markaan ka soo baxno this is me okay me only somaliland waa idinka